صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 صوم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan ardayda dugsiga sare ee Gandhi aad baan idin salaamayaa meel kasta aad ku sugan tihiin, gaar ahaan fasalada form 3-ga xisadan ku socoto. Kusoo dhawaada xisadan biology-ga oo macalinkiina Akaal. Maanta waxaan baran doonaa, haddii la ka dhigo mid ka mid ah casharadii noo socday ee skeletal system-ka, waxaan ku jirnaa axial skeleton-ka, gaar ahaan vertebral column. Haddaba barashada vertebral column-ku wax badan bay noo kordhin doontaa barashada jirkeena. jirkeena aynu baranayna waxa weeye aayaadka Ilaahay baynu baranaynaa. biology-na taas ayuu inoo suuragelinayaa inaan barano. Kaliya inaan akhrinaan maaha, waa inaad waxa weeye ku tadabburto. maanta waxaan baranaynaa lafaha yaryar oo haddana waxa weeye magac weyn iyo waxqabad weyn inoo leh. waxa weeye waa lafo mucjiso ah. istabataxan 33 tirooyin gaadho la baxay magaca la yidhaahdo waxa weeye laf dhabar. qiimaha ay leeyihiin wax kastoo nolosha ka mid ayaynu ula baxnay. tusaale ahaan markaan dhaqaalaha iyo waxqabadka la sheegan, waxaa la yidhaahdaa waxaas waa lafdhabar. sheegaasi sheega kale lafdhabar buu yahay. mana waxa ku tusaa lafdhabartu muhiimadda ay jirkeena u leedahay, taagnaanta aynu taagannahay. hadba dhinacaan aynu isku laabayno, aynu isku qalloocayno, aynu u dhaaqayno, waxa weeye fadhigan aynu fadhiisan karayno, taagnaan karayno. waxa ay noo suuragelinaya waa tiraanda oo lafahan istabataxan ee laraa vertebral column. marka sheebka ee taagnaanta laga reebo laga yimaado waxa kale noo qabtaan lafahani, waxaa la yidhaha protection of the spinal cord. waxa weeye waana mid ka mid a shaqooyinka guud ahaan ay qolfoofkii noo qaban jiray, oo waxaa ka mid ah shaqooyinka guud ee functions of the skeleton. waxaa ka mid a waxa la yidhaha protection. protection waxaan hore sala soo qaadanay in unugyada nugul ee haddana muhiimka ee jirkeena, important and delicate organs of the body are protected by different hair bones. tusaale ahaan maskaxda, organka maskaxda brain waxay ilaalin jiray oo inoo ilaaliyo waxa la yidhaha skull. lafaha madaxa aynu soo baranay cashirkeena hore, waxaan ku leeyahay waxay inoo ilaalinaya lafaha la yidhaha istabataxan ee la yidhaahdo vertebral column. sambabkii iyo wadnihii iyo intaa hoosta ku jirtay waxa la yidhaha obucdana waxaa inoo ilaalinaya lafaha yawnataxa ee dul yaalla ee la yidhaha lafaha feedhaha ama waxa weeye ribis. noo sameyna waxa la yidhaha ribcage, saabilayda feedhaha. haddaba bal maanta aynu barano the vertebral column wuxuu ku kooban yahay 33 small bones, lafa yaryara oo la yidhaha vertebra. the vertebral column supports waxay inoo taageeraan taranka jooga iyo qaabkan aynu dhibanahay, and protect the spinal cord, waxaa kale inoo ilaaliyaan waxa la yidhaha spinal cordka. lafahan waa lafa yaryar baa la yidhi. markaynu baranayna qaababka lafaha furan bay ahaayeen: lafo dhaadheer, lafo gaagaaban, kuwa flat oo fidsan oo ballaaran, iyo waxa weeye kuwa shapeless ayaa qaab maqumaanayaala. haddaba lafahan aynu nidhi laf dhabarta waxaa loo qaybiya shan region ama shan area oo loogu magac daray hadba meesha ay ku yaalaan. qaybta u sareysa waana lafa yaryar, waxa weeye waxa la dhaha cervical neck, cervical ama neck region ama cervical region waa lafaha luqunta. qaybta ka hoose waxa la dhaha thoracic region, thoracic region waa lafaha la yidhaha lafaha saableyda, macnihii feedhihii ayaa kusoo xidhan, feedhihii ayaa kusoo xidhan. lumbar region waa qaybta aan noqono xanjaadka, waana qayb kuwa hoose ka yar xoog badan, culayska iyo waxa weeye miisaankuna ku dhaco. qaybta afraad waxa la yidhahdaa kasoo hoosa kana tira yar waxa weeye sacral region, waxa weeye kuwa la dhaha lafaha miskaha ee miskaha kusoo xidhan yihiin. inoo ilaalinayna waxa la yidhahda waxa weeye cardiomyopathy iyo xubnihii taranka. qaybta hoose waxa la dhaha lafaha yar ee tirada yar leh saddexda gaadha ee la dhaha coccygeus ama coccygeal region, waxa weeye lafaha dabaqanaanta ama daba dhilifta. haddaba halkan waxaan arki doonaa lafahaas bal abuurkooga iyo sida ay u egyihiin. waxaan leeyahay age vertebra, laf walba oo ka mid a lafahaasi waxay ka kooban tahay lower bearing body, qayb miisaanka qabanaysa oo sallaxa oo waxa weeye culays kusoo dhacayo oo qayb qayb sare ayay markaa kusoo xidhan tahay, ama loo yaqaano centrum. above the centrum
سنترام كادوشي سو حمرايا مكان واحد نرى قريب الواحة كبان تاي بحوي اللف قدال وصب حسن عمدي وصب حسن وعلى إسكنا قبان يسول راس حوي سنترام بحوي أبو فتا سنترام سنترام كادوشي سنة وحوي وحمري وحلا يرادو قريب لحك الدولوشا وعلى الان نيورالاك ومري دون اسبان الكورك تاسو ويجين كلوزيس كود دهارن هول اما الدولو ليرادو اسبان الكورك اما نيورالاك marka halkaas waxa weeye laf dhaw aan lafahan yar yar calaamad markaan soo qaadana ayaa qaab koolina baraya midalba waxa ka kooban tahay baalada qayb culays ku dhacayo la centrum oo salaxo mid dhab mid ka sareysa ku haysanayso isla marka waxa leedahay leena leeyahay qayb horo baxsan oo ku dahaaran dalalka dalalka xanguulaha why the spinal cord runs through the spinal canal marka xanguuladu waxa maraysaa oo dhaxmaraysaa dalalka spinal canal A neural spine protects from the back of the neural arc. Neural spine marka waxa ka soo jeeda xagga dambe waxa la neural arc. Marka halka waxa ku arkayna laf walba waxa leedahay wax la saddex farood. Laf walba waxa leedahay saddex farood. Waxa weeye mid gadaal u soo baxsan oo raacayo xala neural arc. Ama waxa la leeyahay muxuu aha neural spine. And two transverse processes. yalla wa faroro dib u sabaxsan oo igoon ka soo jeeda xawaye ear side labada dhinac ee left walba way labada dhinac ay ku leedahay this profile hadaba miiqayada waxan jira ee garka laftu ay leedahay ama labada faray laftu leedahay ee xagan u sabaxsan iyo mid xagga hor u jeeday profile points for the attachment waxay si sameel ay ku dhagaan oo qabsan muscle isku muruqyada ay seedo muruqyada muscle and ligaments muruqyada ay seedo wajiban or straighten the whole vertebral column kwaasi oo marka muruqyada ay salaas waxay keenayaan in ay marka hadba dhinac u qalluciyaan ama u soo firiyaan vertebramka vertebra hoodan hadaba hal waxa ku soo koobayna waxa la leeyahay qayb kasta oo lafahaas ka mid ah lafaha erada magacooda waxa la buuxshay riciro hadaba guud ahaan riciradaas waa isku qaab waa yar kala waaweyn yihiin ama ay kala yar yihiin mooyaane waxaan leeyahay laba qaab guud ahaan qayb gadaal baxsan dhexdana ku leh dalool oo ay marto xanguulada qayb badal sabaxsan oo ay marto xanguulada dalool leh daloolkaas ayaa waxa dhaxmaraya xanguuladii waana qaybta protection ka siinaysa laba laf walba waxay leedahay wax la yiraahdo qayb ballaaran oo sal ah oo tii kale ay dul fadhiisan oo xaggeeda hore ayaa iyaba marka waxay sii kala yeelan saddex farood saddexda farood waxa way waxa qabsanay baa leeyahay seedaha iyo muruqyada keenayna inaynu habba dhinac isku qalloocin karno taada soo socda each vertebra laf walba oo lafaha isdaba taxan ee haddaan sawirkooda dul tagno kuwana waa ka mid walba waa labada xawey farood aan sheegayna kuwaas midna xagga hore ayaa ku leedahay wadka dul saaran wata dantaas labadaas leedahay midna xagga hore ku leedahay wadka dul saaran lafaha noocaas aan sheegaynaay waxa weeye mid kasta oo ka mid waxay leedahay four articular facets afar sallax ama afar xawey sal oo ballaaran oo waxa weeye ay tii kale ama tii ka sareysa ku xiriirsa two at the front laba xagga hore ku leedahay two at the back laban xagga dambe ku ay ku leedahay laf walba waxaan leeyahay articular facets afar salax bay leedahay these articulate kuwaas hadaba waxa ku wareega ugu dul wareegaya with the adjacent vertebra tii kale maxay dariska ahaayeen ama ka soo horjeeday between each two vertebra laba waxa weeye lafood ama laba riirood oo walbaaba there is a cartilaginous disc waxa jira yaa xawey arjow ku dahaaran laftaasi oo la leeyahay intervertebral disc waxaanu leeyahay laf walba waxay leedahay afar salax laba hore iyo laba dambe waxa weeye tii ka sareysaana isku qabsanayaan laba lafood walba wana waxa u dhaxayna arjow la leeyahay intervertebral disc functions ka dhaca arjow raas qabta waxa dil lagu wadiyo ko allow the vertebra to move waxay u ogolaataa in vertebra lafahaasi move it slightly si ay u fuulayee u dhaqaaqi karaan laba and so enable the vertebra column waxa kale awood u siisa vertebra column to bend backwards xagga dambe isku qalloocin karto forwards xagga hore or from side by side ama hadba dhinac bidix iyo midigba ka koo maxaa qolka aan ka qaadanayna waxa leedahay slightly movement easier movement laba they also prevent soo kale lafaha yar waxay ka hortagaan waxa weeye they also prevent the vertebra from rubbing lafaha sinays xoqaana
ويسكا العسا أجين سوا أنظر نقوم الدخلين حقوق أي كلا العسا عناك تعسا شك أكسابر سو كلا وحي قبطا عرجو العسا إن نوكتو شوغا مسكا حدا قبانا يا مسكا حدا كرد عايا مشغولين لها عاوكو عرجو العسا نوكسا مرحبا نغطي يسير موفمن الراب إنك يسلس كينا يلفا دحمرتو أي دمالان يسو كلا أي كلا العسا حكا لكو مرحبا إلهي سبحانه وتعالى وحو قدري وحوي إلا فهينا دودك إلا يدبغنان تقوطحن إما البمد دكلا يسير وفوضع يسكد المريكران حنا عانيكو نغن هدي أي دعوة غفينا إلا فهي سوحنا غلا نسبعنا الكوركينا وحوي ديبا سوغارسة نيورونسكي يفريمي لغاري ديبا سوغارسة دي نوح بضبا غفا جيركي سكا مغنانيا سدك عدوات كانسة دارينك يو كلومي جيركا ميلها غاركو kaada de iyo xawsa xarada control ka meesha baxaya intay oran spinal cord ka oo dhaawacma ama dib soo gaadhay ay ka rartimaysa waxaanay noo ilaalinay lafahaas ka lafaha waxaan niri mid walba mid ka sareysa waxay leedahay facet waxa way salax ku qabsato waxa kale oo weey laba lafood kasta xaw dhaxeen arjo ama cartilaginous discs arjo la soo xaqabtaa waan rikow shaqada kooda xawey slightly movement sera fuudina habadan asku roo karto laba inaan lafahaas xuqin oo rabin iyo xaqiiqda aan dhaxmarin saddex waxa kale shoog ayay ka noqtaa ee maskaxda waxa arsa marka qaar kood meelaha taawarada ee biraha dhaadheer la isticmaalo xariga dusha yaala xariga baab birta sala birahan iskaarsiin to kale rafiska baramsan xariga baa wire baa dusha laga soo qaadaya wiciida dhulka banaanka la soo taabsinaya waxa weey danab ka dhalanaya ee birta ama danabka marka cirka hilaac bixinayo ina qabsato aya elektronada aya xarigaas toos dhulka u keenaya saasu kala aya xawaye arjoodan lafuhu ay leeyihiin waa absorb gareen shoga maskaxda taas waa mid waa hadalkii guud ee ku saabsan lafaha waxaanu tiinaa baladeena wax ka saarno region scan soo sheenay waxa weeye qaybta hoose ee saxra cervical region todoba aya lafaha kaween ee waan ku aynu lafaha duurta ama xawaye lafaha luqunta qaybta dhexe waxa weeye qaybta balaadhan thoracic region labada tan lafood waa kuwa fiican oo ay ku xidhan yihiin qaybta tirada yar leh xaliilada kuwa hore ay ka tirayeen waa lumbar region waa shan lafood ku weyn waxa ku sixiga sacrum kuwaas waxa hanjaarka kuwa noo qaynu naqaan miskaha waa shan lafood coccyx kuna waa afar waxa weeye lafood kala isku dara waxa weeye saddex iyo soddon lafood waxa weeye marka qofka si jiro muqaal ahaan saas weeye walaalka qolada miskuhu waxa loo baxshay waxa arday ku dhex jirtaa labadeen miskood ee la faas dhex jiraan xagga gudahan waxa kaga soo jira ee xubnaha muhiimka ah ee ka mid ah kaarka istixmaalka taranka laftaasna waxa weeye toos ayay ku soo dhawaanaysaa miskihi waxaana soo gelinaysaa inaad ee aad wariyaha u fariisan karto kuwan waa lafihii oo taxan waa iska aragti guud sawirro ka bogan doontaan hadaba shantii region ba calaamada u dul istaagaynaa cervical vertebra waa lafaha ama riqirada luqunta all mammals barely inta badan waxa weeye ee waxa jira wax la classification of lymphocytes marka la bilaabaynaa noolaha waxa weeye koox koox wala isku raaciya hadda kooxda mammals ka la yiraahdo waxay leeyihiin 7 cervical vertebra saddex ee waxa jira 7 lafood oo kooban yihiin that form the skeleton of the neck oo ay noo sameeyaan lafaha qoorta okay hadda halkaas tirada lafaha ee 7 waxa laga xusay laba oo sareeya oo ka duwan oo kala ka tiraya ka yar saysan the first two cervical vertebra labada u sareeya ama u horeeya marka tira laga hadlayo laga soo bilaabo qadaadkaaga ku hoos ka soo xamayay ee waxa la kala yiraahdaa atlas iyo axis labada lafo xala atlas oo tasara iyo axis oo toosa da atlas and axis labadaas hadaba lafo permit maxay noo qabtaan oo ay noo suura geliyaan rotational movement waxa weeye dhaadhaqa een u sameeyay madaxaagu rotational movement inaad bidix daymooto aad midig daymooto inaad sameyn karto xalaan noodin madaxaaga inaad qof fudsanahay oo ku dhalo waxa soo saamaha ee dogosha afkana ka hadal madaxa waa lusha hadda madaxa aad lulayshay noodin kale dha dhinacyada aad bayso waxa suuragal la lawada lafood ku dul wareegayo ee lafahi madaxu lafaha madax marka laga hadlayna laga soo bilaabo wajiga la soo maro ee waxa way gambada sare madaxa laga soo gaaro qalaarka lafta qalaadkii halka geeska isaga xirmeen way lafahan laf dhabarta ayaa la atlas axis wala wala furo sarreya sida salaxo kale isku dul wareegayaan waxaana suura gelinayaan dhaadhaqa oo sameynayo madaxeena okay
qaybta labada lafaha tirada badan leh waxa weeyna thoracic region waa lafaha saableyda ta thoracic region vertebra lafaha saableydu airvan waxa lafaha doo thoracic vertebra waxa lagu baxshay qeyrada qeyrada saableyda sababta lagu baxay weeyey thoracic region ka ay ku beegan yihiin qaybta saableyda waxa jira 12 lafood oo thoracic vertebra la ilaahay u leeyahay bini'aadamka it attaches mid walba waxa ku xiban ku xirantahay with a pair of fibers ee tiram hay lafaha oo leeyahay lafaha hadda waxaanu leenahay 12 ka lafood mid kasta waxa ku xirantahay a pair of fibers hawaye ee lafaha feero laba socda the first 7 fibers hadaba feeraheena toddobaad oo horeeya marka tush laga soo tiriyo are attached directly to the sternum waxay toos ay ugu xiran yihiin ama ugu rakiban yihiin meesha la sternum oo lafta sukaarka tanaga sare ee ribis saddexda lafood ee ku sii xigaana join waxa ayaguna ay sameeyaan inay isku tagaan together to form si marka uu sameeyaan costal cartilage costal cartilage waa saableyda waxa weeye ina arteriyada saableyda which then attached kuwaas marka hadaan ku soo xirmaan sternumka waxa ku soo xirmaan sternumka oo lafta sukaarka the last two ribs laba lafood oo dambeeyana oo la yiraahdo float ribs are attached only to the vertebral column waxay toos ugu xiran yihiin ee vertebral column ka hadaba 12 lafood ayaa waxa ay leeyahay thoracic vertebra ayay noo sameeyo the thoracic vertebra together hadaba bal muhiimadii iyo shaqada ay lahayeen ba qaybta noo sheegaysaa thoracic vertebra waxa weeye lafaha la yiraahdo lafaha saableyda together oo lagu daray ribs feeraha laftoodi laba saddex oo lagu soo daray sternum lafta sakaarku form the thoracic cage waxay noo sameeyaan saabka alaab saableyda feeraha waa maxay tahay shaqada protect oo ku soo ilaaliya heart wadnaha lungska iyo liverka oo beerkiya and plays an important role door muhiim ah ay ka qaataa pressing nafsiga sayus oo qaatan waxa weey door muhiim ah breast ka kiyo kala bixi jiray breast in iyo breast out labada jeer waxa suura galay movement ay sameeyayso waxa way qaybtan la een sableeda feero marna up way noqonaysa aan outwards marna waxa way een down aan inwards way noqonaysa waxa way qofka ka naqas ku qabto inta feeraha hadii loo ciyaarsiyo waxa way qaybta feeraha waxa way dhaadhac lagu sameeyo gacmaha loo kala bixiyo inta qofka dib loo jeefiyo lagu hisalo loo kala loo codaliyo la push up loo sameeyo waxaad waxay kala furaysa muruqyada iyo lafaha hisaableeda deerna waxa weeye markii hawada sambar toos u tagay ayaa meel ay maran helaya qaybta xalooni hadaba thoracic vertebra waana la fahmihiima haddana marka gudaha laga soo eegana waxay noo ilaalinayaan xubnaha himimka haga dambana waxa ku inagu xiran faarihi way sawir ahaan marka hadaba aan soo eegno waxa weeye lafaha waa kuwaas taas oo lafta kalxanta wadayarka laf walbaaba waxay ku soo xidhan tahay lafta dheer lafaha dheer ee tir saddex soo dhakeenoo ah ee noo sameey jiray waxa loo jiray waxa la yiraahdaa vertebra column marka qayb ka mid ah soo qaadno la thoracic region kii ma hadda ka hadlayna ee kulli buuga ku yeela oo ka bogan doonta dalka dhigo lumbar vertebra waa lafaha la yiraahdaa laf dhabarta ama laf dhabarta qaybta la hanjaarka most mammals waxay leeyihiin 7 lumbar vertebra waxa weeye 7 lafood oo la yiraahdo lumbar vertebra batman has laakin man marka la leeyahay ninkii kaliya ma waa bini'aadamki iyo waxay leeyihiin bal 5 they have large and strong with well developed transfer processes waxayna leeyihiin kuwo waxa weeye si fiican u develop gareysan ana u koray moto oo u tadawray ee u kobcay isla markaana large ah waxayna leeyihiin transfer processes waxa weeye waa gad ama suxleyda furo ay ku qabsadaan aan safra other projections ya tadoo meelo loo kalaalka aan ku arki doono T1 iyo T2 iyo T3 iyo T4 all of these projections hadda projections kaas la sheegayo hore noo ku soo arnay markaan dhigayna qaybta hore international ka waa furaha ay la falbaba leedahay waxay siisaa large surface area for the attachment of the abdominal muscles muruqyada ka imanaya buga ee ku soo xirmayay meel ay ku qabsadaan ayay soo raagelinaysa marka laga hadlayo meelaha arkasan ay garka la falbo waxa ay ku sameeyaan waa qaybta la yaqaan waxa weeye
لمبر في ارتبرا وكلا فان دمان تود محيش قدر تاي إن يغسطو سارادان إن عوليس كي حيان إن مرغير السعرين ميلا قبصان إلا فالبابا يالوت يدوم إدن شكلنا أي كدل ها أي كدل سلبان كرتون دمر كان تاك لمبر في ارتبرا حاكو صد عفنو وحينو إيماننا قايب كلاوي ويونا حوي ليرا ساكرال في ارتبرا وارغيرادا ليرا رغيرادا مسكح marka marka kasta waxa laga hadlayaa maamuliskii naasleyda ee kamid nahay marka la bilaabayna xoolo la israacinayo xawey noolaha waxa ka weer xad gudbaan oo waa kan la oranayo waxa jira wax la evolution evolution gaas oo nee banaadak markuu soo horaday wax ilaahay abuuray ma wax ka imanaya tadawur uu sameeyay noola yar yar oo badda ka soo bilaabmay waana meelaha waxa weeye Charles Darwin iyo ciidankiisa dambi ku galeen inaguna waxa weeye waxa naga faa'iin ka qaadanayna diinteena waa ku dhaqmayna waxay biology iyo science bila diin hadda barato oo la diinti anaha bila diin waxa ka walaanay diinti ana si fiican baran wax baan wala halaabay naga lamaya hadaba kula leey maamul iski la israacshay waxa badan ku leey meelay sri sacral vertebra saddex lafo miska raqireed wax la allah saddex lafo miska raqireed fatman oo banaadan ku tagan has 5 sayo yagu waxay leeyeen shan baalay marka la tiriyo kuwa sacral vertebra yaano samaynaya miskiye xagaa wa taasoo miskiti taro tii kala bal fiskiwe lafaha ku dhex jiray weeyaan kala tiriyo shan weey these are fused way isku dhexsan yihiin to form the sacrum sayna u samayaan lirirada miskaha the sacrum is fixed to the bony side walls maxaa waxay ku fixed ku yihiin ku rakiban yihiin ee lafaha dhinacyada ka xiga la balfiska kuwaas oo ino samaynaya immovable joint joint and samaynay move movement way joints waxa kala baxay jiray movable iyo non movable laakiin halkaas waxa way sameyn mayso movable waxa la raab sawir ka yarna kaasu inoo bayaaminaya waana qaybta afraad ee wixii la oran jiray vertebral regionski waxaan ku soo gabagabeynaa haddii la ka dhigo qaybta ugu dambeysa la coccygeal ama caudal vertebra oo la yiraahdo lafaha xiqirada waxa way daba dhalifta ama dabaqanaanta the coccygeal vertebra form the skeleton of the tail inta badan waxa weeye noolaha ku wale dabada dabada dheer ku wale dabada dheer waxa weeye shape ka ay leedahay lafaha yar ee ugu taxanaya oo soo galaya kuwii si aan lahayn dabo waxa weeye bisada banana ku kale isla lafta aragtaan halka ku dhamaan soo kaliya ayelans their number varies from one animal to another marka tirada lafaha ay leeyihiin way ku kala duwan yahay marka loo eego xoolahi ama xayawaanka midba mid kale marka loo eego in hoyomana sadamka banaadanka la joogo the coccygeal vertebra fuse waa mid isku rakiban weey to form the coccygis san wasa isa wax la yiraahdo daba dhalif ama dabaqanaan animal is hadawit external tail hadaba xayawaanka ayagu la daba dheer kuwaas ha large number of coccygeal vertebra waxay leeyeen tirag badan oo raacsan dabada dheer tusaale ahaan neefka xoolaha lo'da oo kale daba dheer buu leeyahay hadoo ka soo bilo dhabarkiisa ilaa ku soo dhamaato ilaa dabadaas waxa weeye haddii kale waxa noqon lahayd in dabada dheer ee neefka mararka qaar kood waxa iska caadi oo kale noqon lahayd laakiin lafaha soo jira for example they are marka laga hadlay lafaha 16 rabbit marka la joogo ee baa kala bakaylaha 16 xabay gaadhan walaa saasku waa aad u yar yahay to train the rat marka la joogo baa kan leeyahay jiirkana waxay gaadhan 2 ilaa 3 laba ilaa iyo todoba ilaa ilaa sida maxaa wala ay gaagaan haddaba coccygeal vertebra inagana waxa weeye waa intaas sare waxa hay sacrumki inta hoosna waxa weeye koob laba saddex oo tirada yar ee ka kooban haddaba arday waxaan soo baranay wixii loo oran jiray vertebra column waa tiro lafa oo ka kooban saddex iyo soddon lafood saddex iyo soddon ka lafood baan nuri laf walba waxay leedahay qayb gadaal u soo baxsan oo leh dalool oo maro spinal cordka ya qayb hore oo baxsan oo muhaya ay lafba lafta kala ahay u dul ugu dul rakiban tahay waxa la leeyahay guud ahaan lafadan waxay leeyihiin saddex farood laba hareeraha oo baxsan oo muhay qabsanayaan waxay qabanayaan muscle iski waxa la leeyahay ligamentiska ay lafaasi ku qabsanayaan waxa weeye kullay 10 kan waxa 10 ku wanaagsan labka in la joogo classka in la joogo 10 ku wanaagsan buu hayna inuu soo qaadno qalfoofkii ka soo qaadno labka ardayda la soo hor dhigo one by one la faahfaahin u taxna u tirno haddii ay soo rageli weydayo xaaladan timid inaanu fogaan barashada aanu 10 ku sii wadno adiga waxa ma ku saaray inaad YouTube gasho
ku qortaa structure of the vertebra column deerna video walba ka mid mid ka fiican yahay aad ka bogaato lafaha structure koga iyagoo si fiican loo sharxay wad ka heli doontaa een guud ahaan waxaan leeyahay lafahaas la ila vertebra column ku haddeen oo nimaadna functionist ay noo qabanayeen maxay ahaayeen waxay noo qabanayeen xalala support the trunk taabka jooga ee uu dhisanahay iyo protection of the spinal cord ay noo qabanayeen haddii loo region ischemic soo kala baxashan ta region way kuwa la ilaalin ciirada luqunta iyo ciirada la ilaado wuxuu ahaa saabileyda ciirada xanjaadka kuwa la ilaalin ciirada muskaha iyo kuwa la ilaalin dabadhalifta okay waxaanu la falba la fahmay dadba kamid waxa leedahay afar salaax laba hore iyo laba xagga damba oo ay marka walba ay lafta ka sareysa isku qabsanayaan dhinacna waxa ka soo qabsanaya eeg waxay leedahay laftu labada hareerood waxa ka soo xiray laba xabo oo feeraha ka soo galaya ee kuwa dhexda ku jira wayan la ilaaso raatiga tusana laf walba waxa kala ay qabsanaysa way noqday sidoo kale waxay leeyeen faro dhinacyada baxsan waxay muscle iskii ligamentska qabsanayaan lafaha dabaya mid walba mid kale ay dul saaranta waxa u dhaxaya carjabalne carjada oo ta shaqadoodii waxaanu soo sheegnay waxay keenaysaa slightly movement si fudud lafahaas inay dhaadhaaq u sameyn karaan adoo markaa hore iyo gadaalba isku dhaqaajinaya sidoo kale waxay ka ilaalinayaan lafaha inay sameyn rabin inay isxuqaan istaabtaan marka lafaha aad ka burburi lahaayeen sidoo kale shock absorption from the brain ayay maskaxda ku sameeyaan inay ka nuugaan waxa la yiraahdo shock kana waxa weeye cervical vertebra labada u sareeya ahaayeen waxa weeye lafaha luqunta labada u sareeya gaar ahaan la noo sheegay oo la yiraahdo atlas iyo halada axis atlas iyo axis waxay keenaan inoo feereeyaan rotational movement in here dhaqaajin karto qoortaada hadba dhinacyo markaad baxato hor iyo gadaal bidix iyo midig solaadka feertabare waana soo sheegnay inay yihiin 12 lafood feereen ay ku xidhan yihiin marka lagu daraadaba tirada lafaha ayaa lagaa solaadka feertabara iyo ribiska iyo sternumka waxay noo sameeyaan solaadka region saabileeda feeraha oo inoo ilaalinaya heart, lungs, liver, iyo sidoo kale in both role in prison neefsiga door muhiim ah ka qaadanayaan haddaba casharka cashar waxa weeye vertebra ku kooban dhinac marka la eega iska fudud haddada kharigooda la kaa dhaw ka hor iman doona aad iyo aad ayaan waxaan ku rajaynayaa guul iyo horumar waxaan ku hornayaa naf ee fadrob weligaa ha dhicin weeye dhulka ha u dhicin hore u soco casharka dambena waxaa u soo deergalowdaa adigoo halka aynu marayno ilaa bilowgii si fiican soo xafiday kan daba soo deergalowi doontaa والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته